Hogaamiyaalka kala socda 19 dal ee caalamka iyo midowga Yurub ayaa ku kulmay magaalada Osaka ee dalka Japan. Waxaa hadda xilligan la isweydiinayaa sababta dalalkan oo dhamaantood ka tirsan dalalka barwaaqo sooranka ee G20 ay kulmaan. G20 waa shir sanadlaha oo ay yeeshaan madaxda dalalka dhaqaalahoodu ugu wanaagsan yahay caalamka, kuwaasi oo leh 185% kobaca dhaqaalaha adduunka. Inkastoo aysan jirin guddi gaar ah oo ku hawlan hirgelinta qorshayaashooda, ayaa haddana bisha Diisembar ee sanad walba waxay yeeshaan guddoon laga soo dhexulay madaxda hogaamiyaashaasi, waxaana dalkaasi uu mas-uul ka noqdaa qabanqaabada kulanka xiga. Kulankii ugu horreeyay dalalka ku midaysan G20 ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka sanadkii 1999, kadib markii dhaqaale xumo aad u daran laga soo sheegay qaybo ka mid a qaaradda Aasiya. Dalalkan ayaa waxay sidoo kale kulamadooda ay ku casuumaan dalal kale oo aan xubin ka ahayn G20. Qaabkii markii hore loo hindisay magaca G20 oo ahaa G8 ayaa muddo kadib wax ka beddel lagu sameeyey oo waxaa lagu soo daray dalalka dhaqaalahoodu kobaca sameynayo sida Shiinaha, Braziil, Sacuudiga iyo dalal kale, waxaase markii dambe laga saaray dalka Ruushka oo isqabteen dalalka reer galbeedka. Kulamada G20 ayaa markii hore ahaa mid ay ka qayb geli jireen wasiirada maaliyadaha ee dalalkaas iyo guddoomiyaasha baanka dhexe ee dalalka xubnaha ka, balse dhibaatadii dhaqaale caalamka ka dhacday sanadkii 2008 ayaa golahaas waxaa loo beddelay inay ku kulmaan madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha dalalkaasi, haatanse dhammaantood waa ay ka qayb galaan. Inta badan madaxda ayaa ka wada hadla arrimaha ay kamid yihiin dhaqaalaha iyo waxyaabaha markaas taagan, waxaana ay diiradda saaraan sidii layskaga kaashan lahaa arrimaha taagan. Haatan kulanka ay ka qayb galayaan ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha ay ka mid yihiin ganacsiga, isbeddelka ku yimid cimilada adduunka, iyo xiisadda dalalka qaar kala dhexaysa dalka Iiraan. Waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ka mid a kulamada la filayo in madaxweyne Donald Trump uu la yeesho madaxda dalalka Shiinaha, Hindiya oo Maraykanka uu kala dhexeeyo loolan dhinaca ganacsiga ahi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waqtigeedu dhammaaday Ingiriiska Theresa May ayaa lagu wadaa inay la kulanto hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin sanadkii 2009, markii kulanka lagu qabtay magaalada London. Waxaa la isla qaatay in $5 trillion lagu soo biiriyo dhaqaalaha adduunka si looga badbaado dhaqaale xumida xilligaasi jirtay, waxaana sidoo kale looga hadlaa arrimaha ammaanka ee kulanka oo 2017 waxaa looga hadlay xaaladda Suuriya oo xilligaas ahayd mid aad u xun. Inta badan kulankan ayaa ah mid hogaamiyaasha caalamku ay kusoo bandhigaan afkaarta ay aaminsan yihiin, kuwa oo marna lagu heshiiyo marna la isku khilaafo. Sanadkii lasoo dhaafay hogaamiyaal badan waxay salaan tala daba mareen dhexal sugaa Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo meel gooni ay istaagnaa isagoona u muuqday qof aysan doonin inay la hadlaan hogaamiyaasha qaar. Waxayd markii ugu horreysay uu kasoo muuqdo kulankan oo kale tan iyo markii qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul lagu dilay wariye Jamaal Qashuqi. Inta badan wax walba oo la hindiso wuxuu noqdaa wax laga guulgaaro ama guuldaraysta. Hase yeeshee, kulankan G20 waxay dadka qaar qabaan inuu yahay mid aan loo dhammayn maadaama go'aamo muhiima lagu gaadho iyadoon lagu casumin 177 dal ee caalamka ka jira. Kulamada G20 oo ay wakiilo joogta ku leeyihiin dalalka Argentina, Australia, Brazil, Canada, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, India, Indonesia, Talyaaniga, Japan, Mexico, Ruushka, Sacuudiga, Koonfur Afrika, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo midooda Yurub ayaan ahayn mid go'aanadiisa loo codeeyo, heshiisyada lagu gaadhana sidoo kale ma aha mid la waafajiyo wax sharci ah. Kulan walba oo la qabanayo waxaa inta badan dhacda in dad aanan la dhacsanayn siyaasadooda ay ka hor mudaharaadaan halka uu shirku ka dhacayo.